haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamsiin media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarakum beel ku furo daawo warkii ugu dambeeyey ma runbaa in xalfadii laga joojiyey cabdiraxmaan cabdishakuur ee dalkaasi maleeshiya kadib markii ay soo baxday booliiska kuala lumpur in warqad digniin ay soo saartay oo dowladda federaalka soomaaliya ugu dan leedahay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya xalfadii way dhacday iyo ma dhicna ayaa laysku hashtay hase ahaatee warqad oo booliiska maleeshiya soo saaray ayaa soo baxday booliiska maleeshiya uu adeegsanaya in ay baajiso dowladda federaalka soomaaliya u adeegsanaya booliiska maleeshiya inay baajiso xafladii ka dhacday shalay gelinkii dambe ayaa lagu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur ee dalkaasi maleeshiya warqad shalay kasoo baxday booliiska magaalada kuala lumpur ee dalkaasi maraykanka ayaa lagu sheegay in aysan dalkaasi ka dhici karin munaasabad soo dhoweyn loogu sameynayo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame amarka kasoo baxay booliiska ayaa sida la sheegay u yimid kadib markii safiirka soomaaliya u fadhiyo maleysiya oo taliska booliiska ka dalbaday in la joojiyo munaasabada lagu soo dhoweynayo siyaasiga oo ay ku qabanqaabadeen oo ku qabanqaabinayeen ku jireen qabanqaabo ayay ku jireen inta badan ardayda iyo jaaliidda soomaaliyeed ee ku nool maleysiya gaar ahaan caasimadda kuala lumpur xogta la helay waxay sheegaysaa in safiirka booliiska uu ku qanciyey inay jiraan dad badan oo u caraysan cabdiraxmaan cabdishakuur oo uu sheegay in khudbadda uu hadda ka hor ka jeediyey dalka jarmalka ay dhalisay caro aada u fara badan islamarkaana ay macquul tahay in dad u caraysan halkaasi joogaan islamarkaasina dhibaatan xoogan ay kala soo gaarta ayaa layidhi si kastaba ha ahaatee sidaas ayuu booliisku ku qanciyey safiirka soomaaliya u fadhiya halkaasi dhinaca kale munaasabadda uu soo dhoweynaya cabdiraxmaan cabdishakuur u qabsoontay ayaa layidhi wuxuuna ka jeediyey khudbad uu dhaliilo ugu soo jeediyey madaxda dowladda federaalk gaar ahaan madaxweyne farmaajo ayaa lagu yidhi dhankiisa cabdiraxmaan cabdishakuur oo lala xiriiray xiriir lala sameeyey ayaa xaqiijiyey in munaasabada ay ugu qabsoontay sidii loogu talagalay waa sida hadalka u dhigay isla markaana wax faahfaahina uusan ka helin marka booliiska balse uu maqlay oo keliyaha in warqad lasoo saaray oo booliiska keliya uu ka maqlay sidoo kale xubno ka tirsan dalinyarada ku jirta qabanqaabada xafladii soo dhoweyntii ee loo sameeyey cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in xafladda ay ugu qabsoontay sidii ay ugu talagaleen balse ay arkeen warqadda booliiska walow aysan xaqiijin karin sax ahaanshaheeda hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waayihii u dambe waxa uu dadka dibaddiisa dalka dibaddiisa ka wadaysa ee socdaal uu ku marayo waddamo dhowr ah kuwaasi oo uu la kulmay jaaliidaha soomaaliya islamarkaasina khudbado xasaasi halkaas kasoo jeedinayo madaxweynaha mustaqbalka ayaa inta badan lagu magacaaba meel kastoo lagu soo dhaweeyo madaxweynaha mustaqbalka ayay odhanayaan islamarkaasina waxaa macquul ah loolanka soo socdo inuu cabdiraxmaan cabdishakuur dhagta dhiigga u daro madaxweyne farmaajo islamarkaasina kaga guuleysto waa macquul xagga ilaahay macquul ayay ka taasi kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa laga yaabaa haddii arrintaasi ay sax tahay uu kasoo hadlo saacadaasoo socda ayaa idiin soo gudbi doonaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey khasaaro xoogan oo la gaarsiiyey saldhig ay kuleedahay dalka kenya islamarkaasina tusbax goostay ayay noqotay ururka al-shabaab ayaa kenya waxay ka dhigteen sanadkan cusub oo ammaan 13-ka ay maraysa inay maalin kasta galaan islamarkaasina weerar xoogan ay ka geystaan tusbax goosti ayuu noqday weerarada joogtada ah ee dalka kenya lagu qaado faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo ka dagaalnaa ka tirsan ururka al-shabaab ay ku qaadeen deegaanada kamunday oo ka tirsan magaalada gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya khasaaro xoogan ayaa halkaas soo gaartay dad lagu sheegay saldhiga joogay weerarka uu ahaa mid gaadmo ah ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka kenya ay ku leeyihiin deegaanada iyadoona la sheegay in ay dagaalyahanada ay gubeen islamarkaasina wixii halkaasi ay hor u qaateen ma aha markii ugu horreysay mar kasta oo weerar ay qaadaan ururka al-shabaab waxay u gubaan saldhig waxaa isweydiin mudan saldhigyada ciidamada jooga miyay hurdaan ugaali miyay iska buuxiyeen kadibna ay iska jiibtaan talagaruway ayaa ah maadaama bas la weeraray waaba la gartay waddo ayuu socday laakiin mar kasta saldhig ayay weeraraan saldhigga ciidan difaaca ma jooga miya taasi ayaa lala yaaban yahay sidoo kale weerarkan ayaa waxaa lagu dilay ilaa 3 macalin iskuul oo ku sugnaa deegaanada sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay deegaankaasi joogo wararka ayaa intaasi ku daraya in ragga weerarka fuliyey ay burburiyeen xarun ay shirkadda safaricom ku leedahay deegaankaasi islamarkaasi gebi ahaanba dhulka ay dhigeen khasaaro xooganna ay soo gaarsiiyeen ilaa iyo hadda wax hadal ah kama soo bixin labada dhinac oo ku aadan weerarkaasi iyo sida uu dhacay khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi kasoo dhalatay tan iyo markii la gudagalay sanadkan cusub 2020-ka kooxda al-shabaab ayaa kordhisay weerarada kenya gaar ahaan deegaanada dhacaa xadka soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi ka wada
dhammaystir isla markaasina dad badan halkaasi ku laayay. Weeraradii ugu dambeeyay ee khasaaraha badan geystay ayaa waxaa ka mid ahaa kii dhowaa ee ka dhacay gobolka xeebta ee Lamu oo lala beegsaday saldhigga ay wada deganaayeen ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka, isla markaasina diyaarada qaali ah halkaasi ay ku gubeen. Si kastaba ha ahaatee, weeraradani ayaa tusbax goosta noqday, isla markaasina meel kasta ayay ka dhacayaan, ayagoona ciidamada Kenya sheegeen inay ammaanka adkeeyeen, saldhig kastana ammaankooda adkeeyaa ay adkeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta ayayna ururka Al-Shabaab weeraraan saldhig, isla markaasina basaska maraya wadooyinka qaarkoodna si xun ay u weeraraan. Wixii wara oo kasoo kordha dib ayaad kala socod doontaan daawada subscribe saar calan sida media oo nala soco. Qalbi dhagax oo markii ugu horreysay si weyn u faahfaahiyay qaabkii loo xiriyay iyo sababtii keentay, asigoona si weyn u caraysan ayaa waxa uu yiri: qalbi dhagax doorashada Farmaajo ari baan u qalay, ayuu yiri, masan noqon qofkan filaya oo waxa uu noqday dabaqoodhi. Cabdiraxmaan Cabdikariin Muuse qalbi dhagax ayaa waraysi uu siiyey si weyn uga hadlay arrintani. Haddaba faahfaahin dheeraad leh ayaa kasoo baxaya qaabkii loo xiray iyo meeshii la geeyey iyo qaabkii warbixin dheera ayaan daawadayaal idinka haynaa inala joog. Qalbi dhagax oo bixiyey waraysi oo kaga hadlaya arrimo kala duwan oo muhiim ah, kuwaasi oo quseeya xarigiisi iyo qaabkii dowladda Soomaaliya ugu dhiibtay dalkaas Itoobiya. Mudane qalbi dhagax oo haatan ah hoggaanka garsoorka ONRF ayaa laga qabtay hotel ku yaalla koonfurta Galkacyo xarunta gobolka Mudug, isla markaasina si aan bini'aadminimada waafaqsaneen loo soo jajoobay, isla markaasina diyaar loo soo saaray. Muddo 3 maalmood ah ayay ciidamada sirdoonka Soomaaliya ku hayeen magaalada, iyagoona kadib usoo wareejiyey magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka ayaa xariga iyo dhiibistiisa Itoobiya ku fasirtay inuu maleyga iyo falal argagixiso laf ka fulisa Soomaaliya, walow eedayntaasi ay beenisay jabhadda xoreynta oo ogaadeenya ee ONRF. Qabsashada iyo dhiibista qalbi dhagax oo bar madow ku noqotay dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa kadib ka dhiibiyey shacabka fara badan oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ku nool, isla markaasina wuxuu Farmaajo 40% shacabka Soomaaliyeed ka helay mucaarad aad ugu weyn. Isagoo uu waraysi siiyey SSTV, qalbi dhagax ayaa sheegay in uusan marnaba ku fakaraynin in dowladda Farmaajo ay muwaadin Soomaaliyeed u dhiibayso cadow Itoobiya, markaasina meel xun ay kaga dhici doonto shaqsiyadeeda, ayuu yiri online. Walow uusan weligiis la kulmin, wuri sababta uu ku sheegay inuu ka mid ahaa shaqsiyaadkii ugu ololeynayay madaxweyne Farmaajo loo doorto madaxweynaha Soomaaliya doorashada bishii Febraayo 2017, ayuu yiri. Xitaa markii qaarkood waxaan gelayay, ayuu yiri, meelo sirdoonka Itoobiya ku jirta waxaa jirta, uu yiri, in xildhibaano ay ii digeen oo ay yiraahdeen shaqada aad waddo khatar bay kugu tahay, haddana waan gelayay oo meel kasta maan ka baaqsanayn, ayuu yiri. Isagoo sii hadlaya, qalbi dhagax ayaa sheegay inuu aaminsanaa inuu Farmaajo yahay hogaamiye daacad, isla markaasina uu ku hungoobay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yiri, ugu dambeyntii anigoo soo gabagabeynayay warbixintiisii, godka jilicu ayuu 3 maalmood ku qaatay, uu yiri, iyadoona maalin ka mid ah la igeliyay dambi baarista oo lagu weydiiyey su'aalo ku jira reerka uu yahay, tirada caruurtiisa, iyo inuu ONRF ka mid yahay. Su'aalahaasi kadib, wixii rajo aan lahaa, uu yiri, way dhammaadeen. Waxaana xaqiijiyey in madaxweyne uusan ahayn qofkan moodayay Farmaajo ah, dowladdu aysan ahayn taa moodayay. Laba xaaladood oo ah in Itoobiya ii dhiibaan oo ay ku qaadan doonto, yiri, muddo bil ama 20 beri ah, ama in ay dowladda oran doonto annaga maxkamadeynayno, ayaan filaya, uu yiri. Maalintii 4-aad ayaa laga soo saaray jeelka godka jilcu, isagoo kadib lagu wareejiyey Itoobiya. Mas-uuliyiintii oo aqoonsaday in ay saarnaayeen gaariga laga wareejiyey, ayuu ku sheegay sanbaluulshi iyo safiirka Itoobiya. Dowladda Farmaajo oo xusay in aysan marnaba doonaynin inuu xabsiga Itoobiya kasoo baxo, ayuu dibaaxay in uu kadib dhacdadaasi uu ictiraafay dabaqoodhiga Itoobiya sida maamuladii ka horreeyay, ayuu yiri. Madaxweyne Farmaajo ayuu si weyn u eediyey, isla markaasina xoolo ayaan u qali jiray, uu yiri, laakiin sidii aan moodi ma noqonin oo wuxuu noqday dabaqoodhi, isla markaasina waan ka rajabel, uu yiri. Si kastaba, isbeddelkii ka dhacay Itoobiya ayaa suurtageliyay in qalbi dhagax uu xorriyadiisa dib u helo, walow muddadii uu xabsiga Itoobiya ku jiray lagu cadaadiyey inuu jigjiga ka dago, isla markaasina cafis oo dalbado. Si kastaba ha ahaatee, qalbi dhagax ayaa iminka waxa uu arkaa in madaxweyne Farmaajo uu yahay ninkii la degay Soomaaliya, isla markaasina uu ahayn ninkii uu rajaynayay, maadaama xoolo badan iyo quraan badan uu akhriyey. Markii ugu dambeysay, uu yiri, xoolo ayaan u qalay oo neef ayaan kusoo qabtimay Qur'aanka Kariimka, isla markaasina waxaan rabay, uu yiri, inuu Soomaaliya madaxweynihiisa
oo dhibaatada ka saaro isla markaasina uu noqdo madaxweynihii lagu diirsaday laakiin si kastaba ha ahaatee waxa uu noqday nin cadow ah isla markaasina u shaqeeyay ayuu yiri dadka Itoobiya si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri kan ilaahay ha dhaafiyo dowladnimada oo ilaahay ha u keeno nin wanaagsan isla markaasina dalka hoggaamin kara halkan iga daawanaysa waxa la sida media fadlan warar xasaasi ah noo socodana la joog haddaad doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynay tan gadaal ka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi suma wallahi wallahi suma wallahi